waan idin soo salaamay waxaan idinkaga imid meel fog muddo badan baan ku taamahayay inaan imaado degmadan waxaan soo maray Garoowe waxaan joogay muddo 13 bari ah 13 kaas bari waxaan saragnay maamulka Puntland madaxdiisa sarsare anoo madaxweynaha ma aanan arag laakiin ragii ka hooseeyay oo dhan oo ku heeraarsanay oo dhan waan arkay iyo madaxweynihii hore ee Faroole ee degmada u magacaabay marka runtii anigu nidaamka aanu imid iyo waxa aanu imid waa wax qabad inaan wax qabanno oo anagoo jamca aan wax wada qabsano aniga keligay waxba ma qaban karo haddaan aniga ceel batrool baan qodaya been baan idin sheegay laakiin haddaan anaga dhan wax wada qabanno oo aan wax isla qabanno waxay noqonaysaa waa waxaan wada qabanay noqonaysaa xaqiiqadiina aniga hadalkayga first waxaan idinku sheegay in aad dadaasheen maanta dadaalka degmadan ka muuqda ilaahay ka sokow rag inuu u dhabar adeegay ay raggu keeneen dumarkuna ay la samreen dadka meeshaan degan maanta waxa weeye 30 sano 40 sano dagaal iyo qax iyo barakac baa lagu jiray sida aad maanta u dadaasheen oo wax u qabateen cid wax u qabatay ma jirto oo Soomaali ah waan idin cadeynayaa taas qof Soomaali ah oo deegaan leh oo deegaankan sida aad wax uga qabateen u qabtay ma uu jiro dhibaatada kaliya oo nahaysata waxa weeye oo adinka idin qabsatay iyo dibadhaca ka idin yimid waxa weeye waa maamul haday noqoto iyo diaspora dadkeena banaanka jira meesha aad ka hoogteen oo ka baaba'deen waa halkaas weeye taasna maanta anaga dhaliisheeni waa qaadanay waxaan u istaagnay in aan maanta wax ka qabanno anigoo u hadlaya maamulada ragga noogu jira haday noqoto federal iyo haday noqoto maamul Puntland ba ay noqoto iyo dadka banaanka jira wixii dib u dhac oo ka yimid anoo u hadlaaya waxaan maanta diyaar u nahay inaan wax qabanno baan diyaar u nahay anagoo jamca oo wada jirna haday noqoto siyaasiyiinteena iyo haday noqoto kuwa banaanka jiraba walaalayaal marka waxaan sameynaynaa insha Allah taala anigu insha Allah haddii aan ilaahay uu raalli ka noqdo waan idin soo laabanayaa idinkagama tegin sidaan deegaankan inaan deegaan rabaa aniga Cabdulqaadir inaan wax ka qabtaan rabaa hadday hoggaan noqoto iyo haddii ay noqoto deegaan iyo project wax soo saarid ay noqoto inaan deegaankan wax ka qabtaan rabaa inaan idinka tegin baan rabaa haddaan laabto 12 bari ka badan maqnaan maayo waan soo laabanayaa deegaanka waa idinku soo laabanaya wax qabad baana diyaar u ah waxaan rabaa inaad iguna faataxaysaan iguna taageertaan wax qabadkaygaas nimankaas waa soo wada hadalnay maamulka ah waxbaan ku soo wada hadalnay wixii aan ku soo wada hadalnayna waa noo qabyo waa ku laabanayaa haddii aan wax qabad ayaga ka helo maxaa la yiraahdaa title aan ka helana title-kan wax idinku qaban lahaa weeye inaad igu duceysaan oo igu faataxaysaan oo igu ogaataan oo biri anigoo iska salaqsaqle aan imaan tolkay aan u imaado ayadoo oo ay ila og yihiin wixii aan qabanahay sideedana waxa weeye hal nin waa qaban karaa laakiin waxa muhiim ah talo u baahan yahay oo ilaahay wuxuu yiri amuurihiina ka tashada aniga hadii aan maanta ragga aan faaninahayo oo ammaanahayo oo ay ka mid yihiin hoggaanka nabadoonnada ay ka mid yihiin iyo dadka baalashooda ay ka mid yihiin oo maanta dadka hoggaankoodii ah oo cid kale maanta aysan u maqnayn haddana ayaga aanan wax la qaban oo ayaga aysan wax ila qaban oo ayaga aanan tashan oo tala wadaag aanan noqon waxa weeye waxba ma qaban karno marka insha Allah taala anigu waxaan tolkay u soo doontay duco iyo inay taageeraan aanu mahad celinayaa Cabdulqaadir jaamac oo nooga yimid qurbaha gobolka Mareykanka Minnesota nooga yimid oo dadkii qurba joogta ahaa oo in badan aanu eegaynay kamid ah maanta halkaan booqasho noogu yimid waa soo dhaweynaya waana ku salaamaya waxaan ku salaamayna salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waxaan leenahay mudane soo dhawow dadkaagii iyo deegaankaagii iyo haddii alla kuu roon ku soo dhawow carab furan iyo gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhawow waxaan leenahay dadkaas sida aduguba aad hore u xustay dadka qurba joogta ee qurbaha naga aaday
oo meelahaas jira runtii waxna waa qabteen oo kolley markii wax yimaadaan qaaraanka iyo xoogaa waa noo soo diraanoo dhacdooyinka ma taqaanaa ama shilal nagu yimaadaan ama waxuun dhacdooyin iska yimaadaan xoogaa qaaraanmaa waa ka hella laakiin doorkii ay lahaayeen ma hayno adaana xusay waana is ogtihiin doorka ay lahaayeen wuxuu ahaa sida dadka bini-aadanka ah ee soomaaliyeed ee dalka ku nool sida ay u dhaqmaan inay u dhaqmaan bay ahayd qofkii wax haysto oo ilaahay wax siiyey ama wax garanaya dalku wuxuu leeyahay dhaqaalo wuxuu leeyahay shaqo abuur wuxuu leeyahay waxqabad wuxuu leeyahay horumar inuu dalkiisa iyo dadkiisa iyo deegaankiisa inuu wax ka qabsado oo wax ka noolaysto oo shaqo abuur ka sameeyo oo dadkii haddii alla kuu roon yahay horukac iyo horusocod iyo dhaba uu u sameeyo sidaasay ahayd ma hayno taas waa dhaliisha aanu ka tirsanayno dadka qurba joogtaa hadallada uuna yidhi oo ah wax wada qabsi qaab kasta ha ku jidho wax wada qabsi wey nololeed innagu hadda dad ku duuli mayno qaab kale ooma soconno wax wada qabsi wey qaab kastaba ha ku jidho oo nooga yimid maraykan wada noolayn iyo wax wada qabsi iyo deegaan ahaan uu ka dhashayba waa ku soo dhawaynaynaa waxa haatan uu nagu siyaadiyo oo walaalnimadaa oo aan wada tashan ahna waa ku soo dhawaynaynaa wax wada qabsigu marka wax keliya ma aha wax walbuu leeyahay waana naga dhexeeya waana ku soo dhawaynaynaa cabdiqaadir baa saakana soo salaamay maraykan buu ka yimid awaluhu waa ku soo dhawaynaynaa si ballaaran degmadii tawfiiq oo aad u dhalatay oo dadkaagii joogo waa ku soo dhawaynaynaa si buuxda baanu kuu soo dhawaynaynaa soo dhawaynta markaan ka gudbo cabdiqaadir wuxuu yidhi degaankaan usoo noqday inaan bulshaweynta ku nool oo indhihiisa uu ku arkay inaan dhibta la qaybsado anoo ku hadlaya magacii qurba joogta iyo magacii siyaasiyiintaba waxaan leenahay anna wax kaloo aan saakan idhaahna garanay ilaahay kuu fuudeeyo dhaliishii iyo ciilkii aanu u qabnay qurba joogta iyo siyaasiyiintaba aanu islahayn waxqabadkii heerkii laga rabay ma ay qaban haddii saaka uu kiiskii eediina qaatay yidhi diyaar baanu ahay inaanu dhibta idinla qaybsanno anoo codkoodii ku hadlaya cabdulqaadir jaamac waxaan ku soo dhawaynaynaa qofku haddii uu wax ka bedelan wixii hore oo socon jiray uu la yimaado waxa weeye waa qodob aan qofka laga dhaafi karinin horta ha ii horeyso waxaan kugu soo dhawaynaynaa 114 qur-aanka cadadiisa sida aad u garatay meeshaani waa dhulkama dambeeyo waa badda agteedii adiga oo aan dareemayno meesha a ka timi horta kusoo dhawow haddana waxaan kugu kaabaynaa diinka qur-aanka kariimkaa baan kugu kaabaynaa ducadaan kugu kaabaynaa qof kasta oo islaamihina xubinta uu ku leeyahay wuu yaqaana waxa kale oo jidho oo aanaan isaga waramaynin meesha tan beesha ku nool qof walba waxa uu qaba qanaciisa ilaahay baa siin kara kuwa ka maqanna ilaahay baa siin kara hal mid keliya baan marka ka raajaxayaa qodobka ah aan wax wada qabsano halkaa qodob baan ka raajaxayaa adigana kaasaan ku leeyahay kulligiina waydi kusoo dhaweynayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaa weeye ilaahay baa noo keenay ninka la yidhaha cabdulqaadir jaamac carro fog buuna ka yimid wuxuuna yidhi haddii ilaahayd maayo waxqabad iyo haddii ilaahay dadkii aan u dhashay iyo degmadeydii dadkayga inaan wax u qabtaan rabaa hadda waxaan umaleeyaa wax ka dheh maahane wax kafal ma leh soo dhawow weeye walaale soo dhawow 14 isugu soo dhawow degmadaada ku soo dhawow dadkaaga ku soo dhawow waxqabad buu u baahan yahay waddadaas soo madhay waa aragtay waddadaas soo madhay halbowlaha neefka markii la bareeyo waxaa ugu daran xawliga bilwaasa la gooya tawfiiq magaalo noqon mayso haddaan waddada laga hagaajin tawfiiq magaalo noqon mayso aniga hadda Puntland meel badan baa taa waxa la waddadaas oo aan la habayn dad badan wax garanaya tawfiiq magaalo noqon mayso haddaad marka maanta waxqabad noogu timid dadkii qurbaha dhaliishooda aad dalka u sheegtay haddii ilaahay ku idmaayo waxaan ku leenahay soo dhawow
gacmo furan baan kugu soo dhaweynaynaa. waxaan idinkugu baaqayaa walaalayaal meel kasto aad joogtaaniin qurbo joogta kelmad baan leeyahay dadka kale oo bulsho weynta ee beesha u dhalatana war baan leeyahay qurbo joogta war baan leeyahayoo sida cabdulqaadir ilciro oo kale in aad noo timaadaan tawfiiq aad timaadaan waxa ay ku sugan tahay ay aragtaan aad waxa weeye maaragtay dhib iyo dheefba aad nala wadaagtaan waa degaankiinni waa degmadiinni in aad maaragtay aad soo saartaanin awooddeeda iyo waxqabadkeeda sida waxa weeye maaragtay meelaha dariska nalaha oo kale wixii maaragtay aan tabayno oo dhan waxa weeye markaan isku nimaadno waan gaaraynaa waa idinka codsanaynaa inaad noo timaadaan horta idinka lacag noo soo diray idinma lihin waxa weeye maaragtay fariimo noo soo dhiibay idinma lihin idinka horta waxaan idin leenahay noo imaada oo arka meesha aan degannahay iyo wax qabadka ay u baahan tahay iyo baahida ka maqan idinka dareema bulshooyinteenna kale waxaan leeyahay walaalayaalow dadku waxa weeye marka uu isku xirmo ba awooddii soo baxa isku xirka walaaltinimada wax wada qabsiga waxa weeye maaragtay aan iska saaro waxa weeye nafteyda waxaan ku dardaarmayaa inaanu walaalnimada iyo midnimada aan ku wada shaqayno waan idin salaamaya waa aniga Saciid Jaamac Yuusuf jooga degmada Tawfiiq walaalo kor Allah ka dhigo wax noo qabto waa rabnay waxa xaquuqda naga maqan noo soo dhiciyana waa rabnay waa kuugu ducaynaynaa gacan baan kugu siinaynaa xaquuqda naga maqan iyo waxa naga maqan haday walaalaha iyaga nooga maqan yihiin inaad nooga soo dhicisid oo tira warsaana jidda waa kugu taageer maamulka iyo dawladda inaad maaragtay aad wax nooga soo dhicisino waa ku maadin waxa soo haray heer maxaan ku gaarnaa haddaan aniga haddii waxa la nin damiina raaliga ahaado warka ku dheeraaday nin damiinaha waxa la yiri warqad intii loo qoray waxa la yiri warqadan markuu ganjeelka marayo hala toogto waxaan fiican bil mid hoos u gashada mid baa ka sabtay wixii warho kunka shino waagi kunka lama arki jirin wax shin iyo nus walaalo adaa lagu siiyay warqada si oo la orday asagii baa la dilay aniga hadda idin la hadlay dad warqantaad ii soo qodaan taasoo kale igu soo qodaan ma kicin karo wiilashayda kuwa banooniga dheelaya waa kuwa jaadka cunaya sigaarka cabaya waxa heerka gaarsiisay waxbarasho la'aan ee hadday maanta haystaan waxbarasho iyo gacan ku hayn hadday haystaan heerka ay maanta mariyaan ma ay mariyaan haddaan wax barana wax noo hagaagay ma jiraan waa soo dhaweynaynaa walaalkeen Cabdulqaadir juhdiga iyo waxa weey dadaalka uu soo bixiyay oo uu ku soo booqday deegaankiisa iyo dadkiisa iyo waxqabadka uu doonayo inuu u qabto waa ku soo dhaweynaynaa waana uga mahad celinaynaa intaa kadib annagu sida la og yahayba waxaan ka tirsannahay Puntland waxaana nahay dad reer Puntland ah waxa weeye qof kasta oo u dhashay deegaanka iyo dalka waddanka u dhashay waa isku soo sharixi karaa siyaasaddu waa furan tahay cid kastaana isku sharixi kadha xaquuq badan baa naga maqan hadday heer maamul tahay iyo hadday federaal tahay intaba qof doonaya oo waxa weeye xaquuqda nooga maqan noo soo dhicinaya oo inta dadkiisa iyo waddankiisa iyo dhex yimaada yiraahda waxa weeye maanta taa la igu faataxeeyo waa wixii la doonayay waa wax naga maqnaa waana ku taageeraynaa waxa weeye waan ku soo dhaweynaynaa dad badan wax qabtay baa jira ama horay u soo qabtay ama hadda haya annagu cidna hadda tuuga ku sheegi mayno laakiin wax qabadka ciddii horay u soo qabatayna waa ku mahadsantahay ciddii doonaysa hadda inay wax qabato oo waddankeeda iyo dalkeeda iyo deegaankeeda ay wax u qabato waxa weeye waa ku soo dhaweynaynaa waa ku soo dhaweynaynaa waa wax loo baahan yahay waana la shaqaynaynaa khaasatan walaalkeen Cabdulqaadir oo hadda noo sheegay inuu juhdi iyo dadaal dheer ku bixinayo inuu wax u qabto waddankiisa iyo dadkiisa inuu u qabto waa ku garab taaganahay waana kula shaqaynaynaa waana ku soo dhaweynaynaa